Subscribe. Turn on notification bell. Like and share. نبي نوح عليه الصلوات ربي والسلام عليه. هلاك يهوك يافو وحي اسغناتي روح بين شيغي وشيكينيا بين بو شيغيا si uu dadka uga qosliyo. Nabigu wuxuu sallallahu alayhi wasallam saddex koor buu ku celiyay, halaag buu leeyahay, halaag buu leeyahay, waa u dhammaatay. Imisa shaqo ka dhigatay inay dadka been ugu maadeeyaan, inay majaalista ku maaweeliyaan, imisa mawaaqic u furatay, imisa websaydyo u furatay, imisa qolal u furatay, imisa muxuu ahay social media-ha been iyo kadib dadka ku maaweelinaysa calashaan in lagu qoslo ama dad dhegaysta ay helaan, yaa dad badan oo ku xidhma inay helaan calashaan beenta sheeg, xalladee, sheekee. Nabigu wuxuu sallallahu alayhi wasallam halaag iyo weyl bay leeyihiin buu rasuulku yuhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Saas daraaddeed beenta iska tir, muumin baa tahay, muslim baa tahay, allah baad rumaysan tahay, aakharaad u socotaa, rabbigaa baad la kulmi doontaa, qabri baad geli doontaa, waxaan oo dhanna waa laysaga daba imaan doonaa. Maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Kelimo kaasoo baxda diiwaankay ku taallaa maalinta qiyaamadana lagu soo hordhigi doonaa. Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiibaa. Diiwaankaagii aakharo been tif ka tahay markaad maalinta qiyaamada u tagto oo is-xisaabi lagu yidhaahdo xageed geli doontaa maalinta qiyaamada? Ma siyaasad iyo kursi baa wax ku tari doonaa? Ma ganacsi baa ku badbaadin doonaa? Ma maaweele iyo sheekaa ku badbaadin doonta iyo dad inaad ka qosliso? Ittaqillaah, muumin baa tahay, ilaahay ka baq, diintaada ilaasho, aakhiradaada ilaasho. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh habeen habeenada ka mid a isagoo hurda, nabigeenna sal allahu alayhi wasalam laban malag baa u yimid, way kaxeeyeen. Arrimo cajab badan iyo khalaa'iq ilaahay cadaaban oo midba si u cadaaban yahay ayaa nabiga la tusay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Habeenkaa waxyaalihii la tusay waxaa ka mid ah oo uu sii maray ruux inta qalka jeexdin lagaga bilaabo ilaa qadaadka la jeexayo, haddana isha inta jeexdin laga bilaabaa waxaa la gaadhsiinayaa qadaadka, haddana sanka inta jeexdin laga bilaabaa qadaadka la gaadhsiinaya, dhanka kale haddana loo gudbayaa sidii oo kale lagu sameynaya. Inta dhankan la jeexayo oo lagu maqan yahay ayaa dhankani bogsoonaya, markaasaa haddana loo soo noqonayaa sidii lagu sameynaya, dhankana bogsoonaya kii kale lagu noqonayaa sidaa lagu sameynaya. Ruux sidaa u cadaaban buu nabigu maray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Habeenkaa isaga labadii malagay waday buu weydiiyey, war muxuu ahaa kani? Yaa war kan sidan u cadaabayna muxuu ahaa? Waxay ku yidhaahdeen waa ruux subaxdii intuu soo kalloho, subaxdii buu gurigiisa ka soo baxaa, kadibna been buu sheegaa. Beentuu sheegay baa waxay gaadhaa jihooyinka gaadha, afaaq afarti jihay u kala fidaa, sidaasaa loo cadaabayaa. U fiirso waagaa nabigu sallallahu alayhi wasallam waxyigu degayay ruuxa beenta sheega, beenta qaabka uu u faafinaya qaab bidaa'iya buu ahaan jiray. Dad buu u sheegayaa, dadkii baa sii qaadaya, kuwo kale usii sheegayaan, qaab bidaa'iya bay ahayd. Maantase u fiirsa xaalku si uga bedelan yahay. Adduunkii oo dhan wuxuu noqday tuulo la wada degan yahay. Wasaa'ilul iclaamkii baa isdaba maraya. Darafka adduunka wixii hadda ka dhacay darafka kaluu yaallaa. Been buu saaka sheegayaa ama maanta sheegayaa ama caawa sheegayaa, social media uu ku tuuraya malaayiin baa daawanaysa, telefishinaduu gelinayaa malaayiin baa daawanaysa, idaacaduhu ka sheegayaa malaayiin baa daawanaysa, beentiisiiba aafaaq iyo jihaadka kala gaadhay. Sidaas daraaddeed qoliyuhu nabigu ka sheekaynayay buu ka mid yahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaa laga yaabaa ruuxaasi inuusan qarad iyo ujeedaba lahayn, keliyeeta uun maad inuu ula jeediyo dadka inuu maaweeliyo ama dan xun oo khabiifa inuu leeyahay. Saas daraaddeed ma sahlana beenta iska ilaali. Haddaad ilaahay agtiisa wax ka rabto, haddaad aakharadaada u danaynayso, haddaad adduunkaaga u danaynayso,
haddaad badbaadan rabto beenta iska ilaali, runtana ku dadaal. Waa dardaarankii rabbiga tabaaraka watacaala, waa dardaarankii rasuulkaaga muxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh, waa waxa uu keenaya iimaanka kugu jira iyo dhaqanka lagaa raba waxa uu keenaya waay. Saas daraaddeed ruux walba ilaahay ha ka baqo, hana la yska ilaaliya beentan shaqada laga dhigtay. Rasuulkeennu wuxuu inoo warramay sal alla alayh wasalam, zamanka aakhirkiisa marka adduunku isbeddelka ku dhaco oo qiyaamadu soo dhowdahay oo wixii wanaagsanaa isbedelo oo mujtamacaadku fasaadaan, wuxuu rasuulku sheegay sal alla alayh wasalam, isbedelada imaan doona inay ka mid tahay beenaalaha in la rumaysan doono, kii runlowga ahaana in la beenin doono, kii khaa'inka ahaa in la aamini, midka aamiinka aaminka ana in khayaano lagu xukumiyo khaa'in weya la leeyahay. Nebigu wuxuu sheegay sal alla alayh wasalam, isbedelkaasi inuu adduunka ku dhici doono qaybo ka midana haddaynu la noolahay. Nacam, beenaalihii waa ammaanan yahay, waa loo tahniyeedaynayaa, waa loo qoslayaa, lama qoonsanayo, lagama xajiimoonayo. Khaa'inkii waa siyaasi, waa madax, waa xubin baarlamaan, waa madaxweyne, waa khaa'in. Shacabkii baa ku daba safanoo sacabka u garaacaya, ayagii baa codkoodii siinaya, wayna ogyihiin inuu beenalo khaa'inaya. Mawaasiintii isbedesh, isrogti. Kii runta sheegahayayna waxa run kasta hadduu sheego, waxaa la leeyahay kaasi waxba ma kala oga, waa ka dhacsanya, waa ka dhacsanya. Adduunkii nebigu ka warramay baan joognaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh, laakiin si kastoo adduunku u fasaado isu bedelo, mabda'a qur-aanka iyo sunnadu ka warrameen oo runtu inay fiican tahay laguna badbaadayo, beentina xunto lagu halaagsamayo marna isma bedelayso, mu'minkuna taasaa la doonayaa inuu iltizaamo ama siyaasad ha ku jiro ama ganacsi ha ku jiro ama xaalad kale ha ku jiro. Ittaqillaah, rabbigaa ka ba aakharadaadana ilaasho.